kusoo dhawaada carwada lixaad rugta ganacsiga Soomaaliland kowda bisha koowaad sanadka cusub 2014 ay noqonayso rugta ganacsiga inuu asteysay noqoto sanadkii ganacsiga maadaama uu xaflad ugu weynay taariikhda ku jirta hay'adda gudoomiyaha iyo hogaamiyaha la jooga mas'uuliyiinta rugta ganacsiga iyo xukuumadda Soomaaliland qayb weyn ama dadaal weyn oo gashay rugta ganacsiga oo hawshan oo dhan ay ku dhacayso in ganacsatada xitaa loo xaqsooray taas oo koontar la sameeyo mid walba meel u yimaado xogayaha guud rugta ganacsiga Soomaaliland ayaa markaas u yeeri doona Maxamed Ismaaciil Cilmi iyo rabaaldi ka taabto rugta ganacsiga iyo waxay qabato rugta ganacsiga warshadaha iyo beeruhu Soomaaliland waxay ugu horeyn ku soo dhaweynaysaa carwada quruxda badan ee ka tarjumaysa ganacsiga Soomaaliland hadda halku marayo hadday noqoto wax soo saarka hadday noqoto adeegyada kala duwan iyo hadday noqoto ganacsiga guud soo dhaweynta kadib waxay ka taabanayaa taariikhda la aasaasay rugta ganacsiga waxaa la aasaasay 25 Oktoobar 1993 waxaana lagu aasaasay sharciga nambarkiisu yahay 35 waxay ku dhisan tahay sharciga guud ee public loogaasi wuxuu cadaynayaa in ay tahay hay'ad madax bannaan sharciyeysan ay leeyihiin ganacsatada ka duwanashan oo dhan qaab dhismeedkeedu waxa weeyaan golo guud guddiga maamulka guddiga fulinta guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen iyo xooghaye ujeedooyinka loo dhisay rugta ganacsiga waxa weeyaan wakiilka noqoshada ganacsatada kala duwan iyadoo danahooda ilaalinaysa u dhaxaynta dowladda iyo hantiilayda gaar ahaaneed iyo u kala gudbinta labada dhinac talooyinka iyo wada tashiga iyo saamaynta shuruucda cusub ee saameeya dhaqaalaha waddanka qabanqaabinta carwooyinka gudaha iyo kuwa dibadda raadinta suuqyada dibadda intaasina waxa weeyaan ujeedooyinka loo aasaasay rugta ganacsiga howlgalkay rugta ganacsigu qabato waxaa ka mid ah saamaynta shahaadooyinka asalka certificate of origin xaqiijinta waraaqaha rasmiga ah rumaynta qaansheega ganacsi iyo diiwaangelinta ganacsatada intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa martigeliyey carwada quruxda badan iyo dhammaan bulshada ka soo qayb gashay carwadan Somaliland golaha wasiirada golayaasha qaranka ganacsatada waaweyn mutasharafka kale ee qiimaha iyo qaayaha badan ee halkan fadhida rugta ganacsiga oo aan mar laba iyada u dirayo u mahadnaqayo maadaama ay inoo diyaariyeen carwadan aad iyo aad kala quruxda badan leh ee aad moodo carwooyinkii caalamka sidii hore loo sheegay waxaa runtii wax lagu farxaa ah maanta waa maalin weyn oo aad iyo aad qiimo badan u leh jamhuuriyadda Soomaaliland maadaama ay carwadii lixaad tahay oo aad moodo carwooyinkii caalamka la mid ah in halkan laga sameeyey waxaan u mahadnaqaynaa ciddii ku tacabtay ee suurto gelisay arrintan carwadan sida xeerka ay ku aasaasan tahay rugta ganacsiga Soomaaliland ee dhaqangalka ah ee golayaasha qaranku ay baaskareeyeen 1993 uu jiraynayo waxaa mas-uuliyaddiisa iyo maamulkiisa la iskala rugta ganacsiga waajibna ay tahay sanadkiiba mar inay qabato sidaa awgeed nama u mahadnaqaynaa cid kasta oo gacan ugle ka qaadatay carwadan fikirkeeda iyo fulinteedaba waxaa iskale rugta ganacsiga Soomaaliya waxaa si gaar ahaan u mahadnaqayaa walaalaheenna Turkiga ah ee dhacdadan nagala qayb qaadanaya ee soo camiray aad baan ugu mahadnaqaya iyagana waxaa kaloo iyagana xusaya walaalaheenna Yemen ka yimid iyaguna dhacdadan ka qayb qaadanaya
qolada runtii kasoo dhibaato badan la kulmay jabuuti ka timay saaka tiri ina soo gaadhay ee u soo dhigtay dhacdadan yimaadaan iyagana aad baan ugu mahadnaqay waxaan ku gabagabeynayaa kelmadaydii dhacdadan carwada waxa looga jeedo xogayaha xusay laakiin saddex kelmadood koobaan ku soo qoriyo dhacdadani somalilan waa u magac ganacsatada reer somalilanna waa u qafac iyo muuqaal bulshaweynta reer somalilanna waa u magaalay siyaasad waxaa kaloo ilaahay mahadiya oo dhammaanteedna farxada in aan ku soo qayb galno dhacdadan quruxda badan leh ku bandhigayno amaan caalam ku tusayno halka maanta nabadeenna iyo horumarkeenu uu marayo marka wada waxaan mahadnaqayaa runta ganacsiga oo ku hawlanay ilaha u dambeeyey sidii u dhici lahayd maarta carwadani